صباح وناكسن صاحي بيال مقالة دي هرقيسة سوقي واهن سوقي وقوينة ايه قبنية واقع ايه مكبرية هل كان انتاقن هاي وحوي فرص مقالها مقالة دي هرقيسة اما برطلي رهضو دي هبشيل بانك ايه انهو تاقن هاي كسورتشيت كالصلديق الدحاء وحال كان كسوغن وفدي ايه وكيمي وطن كيتوبيا او قارحان دولد ديگان كالصومالي دا magaaladu haatan sida idin muuqata qiiqii iyo waxa is xiray uuro ayaa hawada isku xidhay marka madaxweynaha Soomaaliland habeenimadii xalay wuxuu ku sugnaa bartan oo ah saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ee sidoo kale imika wafdiga dawladda deegaanka ka yimi halkan ayay ku sugan yihiin bartan ay ku sugan yihiin magaaladana waxa waagu bargay iyadoo qiiqo oo cirka isku shareeray oo hawada isku shareeray qiiqii dadweynihi iyagu alaabta wixii halkan la yimi ayaa bartan jooga laamaha ammaanka kala duwan ayaa goobta ku sugan waa la xiray dadku imikay soo tooseen magaalada Hargeysa oo uu waagu u baryay hadda ayay dadku soo tooseen ciidamada ammaanka ayaa goobta ku sugan magaalada imiku waagu u baryay sida idin muuqata Itoobiya wafdigaasi ilaa imika cidda ay yihiin wafdigaasi ka socda dalka Itoobiya lama xaqiijin laakiin kulli iyo kulli laamaha ammaanka inay yihiin unba sida ka muuqata baabuurtooda iyo mas-uuliyiinta halkaas taagan dadka magaaladu imikay soo toosan imikay soo tacan dadka magaaladu marka baaritaan bal waxaa dabka sababay iyo macluumaadyo la xiriira in lagu ogaado ayaa la rajaynayaa hadii ay beedmo magaalada Hargeysa waxa waagu u baryay iyadoo gubanaysa halkan waxa idin ka muuqda laamaha ammaanka saaka magaaladu sidan ayay ku waabaraysatay imika ay dadka badankiisu soo tooseen
العجل. لكن دباتو حيتا الا هذا سي لو حاليه لما هيو الا هذا نور الحل رسمي او ميشن تعالك اسكرتا بويلها بيها دبدمسكا عقف يلا دمان تودوي حاله تودوي تاريخ وحو البابا وحي استبدلين سيدي قبكو كرني اذا ما بدنا ميلتريا يا غوبت لسوقلي اذا ما بدنا ميلتريا غوبت لسوقلي دتك هي عيدمنا ميلتري نفتو بدلاتنيا ميلتري هي نفت دتك بدلاتنيا اسكو دايين غوبت كخايا عيدم ميلتري او بدنا يا سوق سوغلي ولي حالته وي عاكرنت هاي ولي وي عاكرنت هاي حالته وابلا على كذا حقو ريستن حقو ريستن ولي وي عاكرنت هاي دبكري اول الكلمير والبوا وقاري وقيبي كدنا سوقا يا هاتم دمنيا اورليا بي وي كده ما ده ميل ولا بي وي كده ما ده وقتي هانتي دي سبت باتن كرتا او صعونيا لكن دباتل هلكن كتشي توقفنا ما دريمي كرا اوود هاي ليك تاي انت هاي ليك تاي عقف تلفت يا ايو بختينا يا دبكي عقف تلفت يا ايو بختينا يا عقف تي وحبت بعدين يسلفت يا ايو سودي يا لكن وادرول كنفتي صور يا دوبتم وادرول كتبك كل احتنا ايه تاغن مروا الباين وقابت الدفكة عروريه ويان لكن واكم يا دفكة هالقم يا شا النفتو هذا اوهر يا ايلو دي بان تدا سكي ستي شعب قوب الدابيو واكم يا دفكة عقف طوضا ودفكة دي بان تيسم ايه دي بان تدا دفكة اللي تعالى يا ايه النفتو النفتو هذا اوهر يا اذا مدى يا وحيه نعاوى دفكة هالقم يا ايه هذا كيسو هالكن الى ايه دبان نفريسة ايه كتران وحكي لي يا الله قبح صدي اعطتك يوم مدك على بدبادي وعيد مدى من الفلقة هل كنوا أولا ليسا ويقولوا ليسا مرقب بدن باح الكن تعالوا كم مقاطب دبا مرقب عادوا فرب بدن باح كم مقاطب بلشنا حالة مروال بوي عكنا انتهي مرشو آد بيسكو بتشي بخاردي بعلا ياشي مهرديه قدمان انتي او متر ايا اسبدلي intee oo hanti ayaa baabacday intee oo goob ayaa gubanaysa intee oo goob ayaa shufbeeshay biyaha aad arkaysaan waa biyihii lagu baktiinayay goobaha goobaha aad arkaysaan ee gubanaya waa suuqa weyn ee magaalada hargeysa qofna ma fili karaynin dareenka inta leeg qofna ma dareemi karaynin awoodda inta leeg inay dhici karayso qof walbaaba waxa uu la yaabanyahay maskaxdiisa gelilaa sida ay wax noqdeen sida ay xaaladu noqotay sida uu isku bedeshay noloshani sida ay hantidan iyo noloshan oo dhan u burburtay awoodda ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan baabiisay ee ka muuqata ee ummadda ilaahay ay ilaa iyo labadii habeennimo ay waqtigan ay u taagan tahay ee wax laga qaban karo iyo wax la tari karoona aanay jirin tan waxa ay ka dhigan tahay dhibaato hor leh oo soo gaadhay ummadda somalilan iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyadoo hantidii dadku halkan ay ku burburtay qof kastaaba naftiisa ayuu doonayaa inuu badbaadiyo goobahan marka uu soo gaadho marka loo eego xaaladda uu arkayay iyo xaaladda haatan sida ay tahay allah subxaanahu wa tacaala laakiin dabku haddana waa uu sii kordhay allah subxaanahu wa tacaala ayuunbaa goobta iyo dadkan badbaadin karaa haddana dabku waa uu sii kordhay xaaladduna waa ay sii kordhay goobtu way sii hurushoobaysaa wax walba oo la isku dayayay waa laga qaban kari laayahay
dadku waa socdaa wali sekada dhan ayaa gubanaya sekada dhan ayaa halkan ku gubanaya awood qeydaxada ayuu dadku ku socdaa halkan dhammaan dhammaan goobihii suuqa kaagdhawa oo dhan waa la xidhay dhammaan bakhaaradii iyo dhismayaashii waaweynaa ee suuqa hargeysa way baabi'een inta badan waa ay baabi'een goobihii lagu ganacsanayay halkan dabkanina waa dab cusub saacaddu waa labadii habeennimo saacaddu wayse sii beddelaysaa saqiiqad badeeqada ka dambaysa biyo way dhammaadeen goob kastoo aan dhex socdo oo aan hadda ka shaqaynayaa waa goobiyuhu ay fadhiyaan lugaha aan biyaan kula jiraa daqiiqad kasta oo aan hadlayo waxaan kula jiraa halkan shacabkii baa ku dadaalaya inay xataa ay qaataan ay naftooda huraan shacabka ayaa ku dadaalaya inay naftooda huraan debdemiskii dhibaato xoog laa soo gaadhay culays xoog la ayaa ku dhacay xaalad aan la qiimayn karin bay galeen naftoodii ayay hureen xaalad walo ay qaban karayeen way qabteen balse shacabkii ayaa haatan isku dayayay inay wax badbaadiyaan shacabka ayaa isku dayayay inay wax badbaadiyaan haatan shacabka ayaa naftooda huraya shacabka ayaa naftooda huraya biyaha ayay ku dhexayaan shacabka ayaa halka naftooda huraya shacabkii ayaa doonaya inay wax badbaadiyaan shacabka ayaa doonaya inay wax badbaadiyaan haatan waxay ku qaylinayaan allaahu akbar dhammaantood waxay ku qaylinayaan allaahu akbar allaahu akbar bay ku qaylinayaan wax walbada allaahu akbar bay ku qaylinayaan wax kale oo ay dadkan mucinsadaan ma hayaan caawa wax allaala wax ay laga qaban karaa way adag tahay booyadaha biyuhu way istaba joogaan booyadihii shacabku debdemiska wax walba guyuu baa lagu jiraa booyad waloo aad arkaysaan goobta aad arkaysaan weli waa sidan xaaladdu weli waa sidan goobta aad arkaysaan yeesay isu bedelayso biyaha iyo nolosha iyo culayska goobta ninka jirta aad arkaysaan meel wal oo aad joogtaa madiida qofna ma malaysan karo waxa halka ka socdaa dabku adigoo ka fog ayaa haddana noloshaada iyo jirkaaga uu damqayaa olalka iyo awoodda goobta ka soo baxaysaa suuqanina dhammaanti waa kuay hanti wax allaalo wax badbaaday oo meesha yaalla ma jiraan culayska ugu badan ee la haystaa waxa weeyaan ciidamada milatariga iyo shacabkii oo inta kumanaan qof isoo dhoobeen suuqa ay daaleen oo qof kastaaba murugo iyo hooyin iyo ilmo iyo qalbi jab uu guryahooga ay kula noqdeen qaar badanna ay gaafareegayaan goobaha ololaya waxaanay tani suurayn karin laayihin dadku sida ay wax u dhaceen goob kastoo aanu taaganahay halkan biyo ayaa fadhiya biyuhu waxa ay u fadhiyaan waxa weeyaan biyo wal oo lagu baktiinayo dabaqyada iyo daaraha ayaa waxa ay keeneen inay dhulka fadhiistaan cagafyada dawladda hoose debdemiska ciidamada qalabka sidoo oo dhan madaxweynaha asxaabta mucaaradka shicibka oo iyagu ah dadka naftooda iyo qoobay oo ilaa haatan taagan ayaa iyagu ka dhibaataysan laakiin waxaan eegisoonaa xaaladda qof kastaa khatar buu naftiisa gelinayaa oo halkan ku sugan oo halkan ka warramaya iyo mid halkan ka shaqaynaya iyo mid biyaha baktiinaya waayo awoodda dabka hadda goob kale ayuu ka bilaabay hadda goob kale ayuu ka bilaabay oo halkii kale ayuu ka bilaabay sekadii kale ayuu haatan dabka ka bilaabay haatan dabku sekad kale ayuu ka bilaabmay goobtan kale ayuu haddana dabku ka bilaabmay iminka isla goobtii iminka ee qayb la bakhtiiyey maahe sekadii labaad ee dhinaca kale ka xigtay ayuu haddana iminka bilaabay halkan dadku saasay u dhurayaan biyaha taagani waa kuwan biyahan ayaa meel walba taagan biyihii la shubayey ee suuqa oo dhan biyahaasaa dhex jiifa
dadku waxay isku dayayaan inay nolosha cidhiidhiga ay ka baxaan ee halkan ka jirta haatan. Waxay isku dayayaan inay wuxuu badbaadiyaan qof kasta oo shacabi wuxuu qaban karayo ayuu doonayaa inuu qabto. Waxay ku dhurayaan dadku waxa ay ku dhurayaan dadku gacmahooda ayay biyaha ku dhurayaan. Waxay doonayaan inay dabka qabtaan. Waxay doonayaan dadku inay biyaha qabtaan. Halkan waxaa jooga dad badan oo murugo la ilmeynaya, dad badan oo caawa murugaysan, dad badan oo nolosha isbeddel badan oo aanay noloshooda maskaxda gelin uu ku yimid. Waxaad arkaysaan goobahani waa dhismayaashii, waa meheradihii, dhulkan bannaani waa meheradihii shufbeelay, goobahan biyuu joogaan waa meheradihii baaba'ay, waa hantidii baaba'day. Dabku halkan ayuu haddana mar kale dhinacaan ka qarxay. Cagaf-cagaftu waxay isku dayayaan inay ururiyaan mar kasta dabka, laakiin dabku dhibaatada ugu badan ee jirta ayaa ah goobahan oo sidan ah ayaa dabku hoosta ka bilaabmaya. Dabkan kale ayaa haddana halkan ka qarxay, ololkan kale iyo dabkan kale ayaa haddana si xawliya u qarxaya halkan. Subxaanallah, subxaanallah, dab xoogan oo aan la marayn karin, dab xoogan oo aan la marayn karin baa bilaabmay. Dab xoogan oo aan la marayn karin ayaa hadda bilaabmay. Hadda ayuu dab kale bilaabmay. Goobtani waa ay isbeddeshay. Awood uma yeelan karna inaanu halkan ku qabanno kamaradda. Way adag tahay, cid walbaaba way carartay haatan. Qof walbaaba goobtan uu ka cararay iminka. Dadku way carareen, goobtan way ka yaacayaan. Waa kuwa ka soo baxaya dadku. Goobtan xataa ma istaagi karaan. Muuqaalka rasmiga idinma tusi karo. Muuqaalka rasmiga halkan idinkama soo gudbin karo. Sababtoo ah halkan qofku khatar buu gelayaa. Naftiisana ma badbaadin karo qofku. Way ciidamada ayaa iga digaya aniga lastayda inaan goobta ka baxo oo aanan naftayda khatar gelin. Dabku hoosta ayuu ka horeeyaa haddana dhinacan kale. Fooqani hoosta ayuu ka ololayaa. Dhamma iminka. Foo dabkani ma dab cusub ah? Waayahay. Way iminka si toosa ayaad khadka ugu jirtaan ciidamada halkan ka shaqaynayaatiin. Bal maxaad ku cabiri kartaa noloshan? Xataa daaraha yaryar sii taagtaagan imika hortidiba baaba'da ayaa inay bas beelaan dhuxusha noqdaan waxa weeye sistamku imika u socda ilaahay unba waxa weeye markaa imika fiditaankii waa lala dagaalamay laakiin intii dhexda buu gudisay waa fiditaankii baa imika lala dagaalamaya markaa guryahan gubanaya ee mar walba soo laba kaclaynaya ma guryaha dabka hoosta ka hurayaba ee dusha intaad baktiiseen haddana hoosta mar labaad kasoo laba kaclaynaya.